maamulka gobolka Soolo ay weheliyaan taliyasha qaybaha 12aad iyo qaybta 7aad ayaa kulamo gaar-gaar ah la yeeshay ardaydii shaqaaqadu ku dhixmartay deegaanka Adhacadeey kuwaas oo ay ka hadleen fulinta go'aanadii xukuumadu ka soo saartay shaqaaqadaas waxaana labada dhinac la gudoonsiiyay lacago loogu talagalay dadkii wax ku noqday shaqaaqadaas taliyaha qaybta 12aad gaashaan la saaray Ismaaciil Cawaare Dooraal iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ka hadlay halkan saaka waxaanu isugu yeernay oo aanu kala siinay annagoo fulinayna go'aamadii ka soo baxay Adhacadeeye shaqaaqadii ka dhacday ninkii dhintay iyo nimankii dhaawacmay wixii loo kala xukumay ahaa aaskii iyo shashafadii fiqishinni iyo reer cilmi kala gaadhay ayaanu saaka wixii loo kala xukumay siinay waa tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday go'aamadii sidaa loo qaaday baana isu daba soconaysaa waxaa noogu xogayaa haddii la yidhaah dhulkii sida sharci darrada loo xidhxidhay amba loo kala seereystay amba loo calaamadsaday waxaanu sheegay digreetadii uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu kuna taariikhaystay 8 bisha oo ahayd maalintii qayb khamiista ahayd waxayna ka kooban tahay 8 qodob oo haddii ilaahay kuuraayo qusaysa qaybna ay gaar u tahay deegaanka Adhacadeeye qaybna ay ka wada dhexayso gobolka oo dhan haddii ilaahay kuuraayo yahay annagoo fulinayna waajibaadkii dowliga ahaa ay noo igmadeen wasiiradii hawsha ku jiray haddii ilaahay kuuraayo yahay waxaanu saaka halkan ku bixinay qarashkii ay xukumeen xukuumadda iyo salaadiinta maalintii khamiista ahayd labada beeloodna ay ku qanceen ee ahayd aaskii iyo shafadii dadkii dhaawac ahaa intaa waxaa daba raaci doona bismillaahi kariim oo ku daba xigi doona fulintii go'aamadii dambe ama go'aamada dhiman hadday tahay dhulka sharci darrada loo ootay iyo hadday tahay mataqaanaayeysha meelaha aan ku habboonayn in digsiimo laga sameeyo iyadoo dhulkaas loo aqoonsay dhuq xoro daaqeena oo ummaddu ay leedahay dhinaca kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayr Dil oo ay weheliyaan taliyaasha ciidamada qaybaha ciidamada qaranka maayarka degmada iyo goori ee gobolka Sool ayaa gaaray kaamam ay ku sugan yihiin dadka xooluhu ka dhamaadeen ee deegaanada Kalbadaale, Dhir Goobo, Si Xawle iyo Ciilmidgaan kuwaas oo ay ku wacyigeliyeen inay ka gurtaan maadaama ay ka soo baxday wareegto wasaaradda arrimaha gudaha lagu mamnuucay deegaamaynta iyo kaamamka sharci darrada ah waxaa la go'aansaday in dhulkaas aan magaalooyin cusub iyo deegaan dil hor leh aan lagu samaynin naqii weynooda alxamdulillaah waxaa markaa la ogaaday inay deegaanka dilayso meesho magaalooyin cusubna ku samaysmayaan hawlo kaloo la sheegi doonana ay ku samaysmeen ayaa la ogaaday in toddobaadaba warkan waynu hayna go'aankii dowladdu qaadatay iyo qaraaradii laga soo saaray deegaamadan aynu kanaynu joognay qaar kaleba ka mid yihiin waynu way la wada soconnay waxaanu xaqiijinaynaa oonu fulinaynaa waajibaadkii dowladdu gaadhay kaasoo dalka iyo dadka labadaba loo daneeyey saddex cishoo maanta ka dambaysa shan cishaa la siiyey shantii cisho maanta way tagtay iyo shalay miyaa ahayd afar cishaa idin harsan ha loo diyaar garoobo haddaad gumays tegaysaan iyo haddaad iyo goori tegaysaan iyo haddaad samakaabkan tegaysaan halkii aad tegaysaanba waa laydin gacan siinayaa waxaanu soconnay fulintii digraatadii wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu uu qoray 8 bisha uuna ka soo saaray gobolkan Sool degaamadiisa lagu xakameynayay baabiinta deegaanka xoolo dhaqaaqeenka ah iyo meelaha mataqaanaa dhulka sharci darrada la calaamasado iyo baabiinta kaamka jira ee abaartu samaysay saaka waxaanu marnay kaamka la yidhaahdo waxaanu ka bilownay Dhir Goobo
waxaan soo qaadanay deegaankiisa iyo dadkiisa in la raro waxaan ku xujinay kaamka leedo mataqaan ka meesha cilmidgaan sida sidee ayaan soo qaadanay ku heshiinay waxaan ku xujinay kaamka la yiraahdo si xawle waxaan soo qaadanay in la raro isagana waa ku heshiinay waxaan tagnay kaamka la yiraahdo kalbardaale sida sidee baan ku heshiinay shaqadan way soconaysaa waxaan rajayn doonaa biidmillaahi kariim labada casho ee soo socda iyo saddex casho ee soo socda in kaamkaas ay ku soo xoroodaan meelihii aan ugu talagalnay ee aanu u cayimnay ee magaalooyinka hore u jiri jiray dadkuna waa ku qanacsan yihiin hay-adaha caalamiga iyo kuwa mataqaana local NGO-yadaba iyagana waxaanu farana u sheegaynaa inay halkaa ugu hagaagaan dadkii deegaamada la geeyey ee hadday tahay Yagoori, Sabakaab iyo Arcade inay ugu hagaagaan oo wixii ay siin jireen dadka halkaa lagu siiyo saasaan rajaynaynaa waxaa kaloo intaan noo raaca inaanu iyadana bilaabi doono wixii berri loo gaaro baabiintii dhulkii daaqsimeedka ahaa ee la iska seeraystay ama fuustooyinka la gashtay ama dhagxaanta la gashtay ee sharci darada ah waxaanu ku soconaa anagu awaamiirta qaranka taanu fulinana waa awaamiirta qaranka ta ugu horreysay aanu mataqaan dadka waxaanu soo jeedinaa in ciidamada noocyadooda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo degmada la shaqeeya Mawlid Cali Star TV Laascaanood.